guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaaraha magacaaban, xildhibaanada golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. marka hore allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano kulankan. waxaan rabaa inaan ka iraahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha magacaaban maxamed xuseen rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. mudane maxamed xuseen rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo wadaniyadiisu ay sarreyso oo aan ku aamini karo xilka. waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu ilaahay yiraahdo. waxaa ra'iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa la wixii ka shaqeynay hore u wadi karta. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. waa mahadsantihiin. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guuleystay kalsoonidii 215tii xaadirka ah, sidaasuu sax ku yahay. waxaan u yeeraynaa madaxweynaha. sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. sidaas darteed aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen. waxaan rajeynayaa insha allah qaybtii hore weytan